waxa ka dhacday magaalada London xaflad ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha iyo madaxweyne kuxigeenka cusub ee maamul goboleedka Jubaland Sheikh Ahmed Maxamed Islaan Ahmed Madobe iyo Colonel Cabdullaahi Fartaag. Xafladaas oo lagu qabtay magaalada London dhinaca waqooyi ayaa waxa ka soo galay dad aad u fara badan oo boqolaal gaaraya si dadka laga isugu yimi oo isugu jiray aqoonyahanno, culimaadiin, siyaasiin, waxgarad kale ayaa waxay dhamaantood ka dhawaajiyeen inay tahay Jubaland mid sharci ah oo hana qaaday hirgashayna. Dadka halkaas ugu yimi oo dhamaantood ka hadlay ayaa hadalo fara badan oo ku taabsan taageerada Jubaland halkaas ka jeediyay. Waxaan u mahadcelinayaa, waxaan marka hore bogaadin iyo kalgacal iyo fariin iyo soo dhaweyn aan u dirayaa madaxweynaha cusub ee Jubaland State Axmed Sheekh Maxamed Islaan Axmed Madobe iyo madaxweyne ku-xigeenka jeneraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mar labaad u hambalyeynayaa qurbajoogta reer Jubaland, qurbajoogta reer Puntland, qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Jubaland way istaagtay. Waxaa kaliya oon soo dhaweyna caawa waxay tahay maamul goboleedyada ka dambeeya sida Bay iyo Bokool iyo Shabeellada Hoose. Haddii dhaqan la yiraahdo, haddii maskax la yiraahdo, si kastoo loo fiiriyaba dowladdaani Xasan Culushow anigu neeraasa uguma yeeri jirin, laakiin hadda ugu yeeraya maxaa jira culays uusan u baahnayn ayuu isa saaray oo aan loogu talagelin. Hana ogaado bishii toddobaad buu ku jiraa, waxaana la doortay Sebteembar weeye, bilba hadduu gari waayo inuu dhicishoobay ha ogaado. Horta annagana waxaan leenahay meesha intaadan ku ceeboobin isaga tag baan ku leenahay. Haddaana maqlayso hal waxaan leeyahay maamulka Jubaland ee cusub ee dhashay ee aynu bogaadinayna caawa, hal baan leeyahay. Waxaan leeyahay sida la idinku farxay ee laydiin soo dhaweeyey inaad u hawlgashaan cadaalad fashaan ummadda Soomaaliyeed, qofkii wax sheeganaya deegaanka xaqa u leh inaad xurmaysaan u cadaalad fashaan ayaan difaraynaa. Oon taageeraya oo taageero farxad leh iyo rayn rayn aan ku taageerayaa maamulka cusub ee Jubaland oo uu hogaaminahayo madaxweyne Sheekh Axmed Madobe, ninka loo yaqaano Jubaland. Waxay marti u tahay dadka Soomaaliyeed oo dega. Sidaas darteed madaxweynaha Jubaland, mudane madaxweynaha Cabdullaahi Maxamed Islaam, madaxweyne ku-xigeenkiisa jeneraal Cabdullaahi Sheekh Cali Fartaag, waxaan rabaa inaan u sheego hadday dowladda federaalka Soomaaliya aysan farafaraynta ka deynin Jubaland xildhibaanada Muqdisho naga jooga, si degdeg ah waynay kismaha ku soo galaan. Xildhibaanadu xil baa ka saaran dadkii doortay oo masabkooda ku aaminay. Haddaysan yeelin xildhibaano noomaha, haddaysan yeelin xildhibaano noomaha. Madaxweynaha, madaxweynaha ku-xigeenka 846 ergo ee baarlamaankooda golaha furinta Jubaland, waxaanu ka xusanaynaa ciddii Jubaland farafara ku hayso maanta kismaayo marti ku ah, waa inuu madaxweynuhu isticmaalo awooddiisa dadweynenimo oo banaanka u saaro. Jubaland ha noolaato, Jubaland ha noolaato, Jubaland ha noolaato. Madaxweynaheeda sharafta leh Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madobe ha noolaado, ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Cabdisalaam Fartaag asaguna ha noolaado. Si kastaba ha ahaatee, waxay u muuqataa in maamul goboleedka Jubaland uu haatan ku socdo dardar, iyadoo uu jiro khilaafaad weli ka taagan oo ay jiraan dhowr qof oo kale oo ku dhawaaqay iyaduna madaxweyneyaal, laakiin aad mooddo inuu yahay madaxweynaha Axmed Madobe iyo weliba ku-xigeenkiisa Fartaag inay yihiin kuwa ugu awoodda badan ee hadda ugu dadka iyo taageerada badan magaalada Kismaayo. Axmed Cawl Ismaaciil, Somsa TV.
لندن.